gurideer ayaan tagay dad dhalinyaro ilmo yar yar ayaa dhooban kulli markaan weydiiyey dhibadaasay ka wada yimideen waa dadka qurbaanka soo laabta dadka qurbaanka waa ka imaanayaan laakiin meeshay geli lahaayeen ayayba la'yihiinba marka waxaan is leeyahay hadday noo bataan barnaamijyadan oo kale iyo guryahan iyo deegaanadan iyo beerahan iyo xadiiqooyinka iyo hadday noo bataan waxaan aaminsanahay dadka culayska ay ku qabaan dibadaha iyo dalalka shisheeye way ka wada imaanlahaayeen waa xaafad cusub oo si casri ah loo dhisay oo lagu soo kordhiyey xaafadaha muqdisho waa deegaan daris la ah xeebta oo si horumarsan loo diyaariyey dhammaystirkiisana uu socdo wejiga koowaad ee dhismaha Jazeera Real Estate ayaa xariga laga jaray iyada oo la dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha oo ka kooban beerta dalxiiska Jazeera suuqa Jazeera iyo masaajidka ay yeelanayso xaafadan oo laga hirgeliyey wadada aada Jazeera agagarka Turkisom bankiga IBS Bank ayaa door weyn waxa uu ka qaatay fulinta mashruuca dhismaha xaafadan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo uu weheliyo wasiirka dawladda madaxtooyada Abshir Bukhari ayaa dhagax dhigay beerta casriga ah ee Jazeera iyaga oo xariga ka jiray wejiga koowaad ee dhismaha guryaha xaafadda Jazeera munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xaafadda ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jazeera Estate Iman Maxamed Cali Meeshaan Jazeera Real Estate waan arto kugu soo dhaweynaynaa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto yacni waxaan ugu boodaynaynaa in faceka koowaad ee Jazeera Real Estate uu dhamaaday waxa uu ahaa haddana insha Allahu ta'ala faceka labaad aan bilaabaynaa iyo xadiiqadii iyo masaajidkii iyo iskuulkii iyo suuqii intaba hal mar isla dhaqaaqi doonaa hadii Ilaahay raadi guryaha faceka labaadna haddana aan bilaabaynaa insha Allahu ta'ala waadi aad ayaan maartay ka mahadcelinayaa inta amniga wax ka qabatay oo yacni maartay muxuu ahaa aad iyo aad aan maartay ugu mahadcelinayaa marka gudoomiyaha shirkadda doorka weyn ka qaadatay hirgelinta xaafadan ee IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa waxa uu sheegay in xaafadan ay bilow cusub u tahay dhismaha degmo cusub ilaa xaafad ku guri iyo kun iyo dhowr boqol oo guri ka badan ayada degmo waxay ka baraysaa malaha insha Allah fiijirka degmo noqon doonta waa rajaynaynaa IBS magaca xaafaddii koowaad uma aha midaan uu qayb ka noqdo wuxuu kasoo bilaabay hooyada apartmentiska Safar Apartments oo dugtiin maanta transform ku dhacay caasimadii oo idil aad baan u faraxsanahay inaan noqon noqoladii ugu horeysa apartments business aan bilaawda waxa ku soo xigay Safari Village waxa ku soo xigtay maxalliga Safari 2 oo hadda noqon doonta insha Allah idinkiis hadda Allah na gaarsii sanadka noo dhalan doono oo saar rajaynaya gudoomiyuhu xarig jirkeeda qayb ka noqon doono oo noqon doonta tallest tower ama maxaa sarta ugu dheer ee waddanka Soomaaliya noqon doonta iyo Jazeera Estate oo xaafad aad u ballaaran ah intaasba IBS qayb uu ka ahaa dhinaca financialka hadday ahaan lahayd shirkadda wax dhisaysa Jazeera Real Estate oo gudoomiye Iman gudoomiyaha u yahay iyo hadday noqon lahayd dadka deegaanka noqon doona xaafadan oo qofkii aan markaa de guriga bixin karin hal mar IBS uu fududeeyay inay iska yareeyaan oo sanado ay ku bixiyaan Maxamuud Cali Cabdi Gabeere gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa dhankiisa ka hadlay hirgelinta xaafadan cusub ee Jazeera. Ugu mahadcelinaynaa shirkadda Jazeera Real Estate iyo banka IBS oo runtii barnaamijkan fuliyay oo quruxda badan leh oo design cusub iyo naqshad cusub iyo deegaan cusubna dalka iyo dadka ku soo kordhiyeen aad u mahadsan yihiin. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin waxaan xasuustaa Jazeera Real Estate intaysan bilaabin wadada laamiga waxay ku ekayd meesha maxaan ku raadaa ciidamada. Hal kilomitir ayaga iskood u dhisay oo kaligooda dhisay ilaa ay meeshan kasoo gaarsiiyaan. Kadibna waa la soo sii dhiibay. Iyadana waxay tahay investmentiga qayb ka mid ah dadka dalkana waxbay u tareen deegaankoodana waxbay u tareen arrintaasna waxay u muhiimad gaar ah waa barnaamijkii oo gudoomiyaha uu ku dhawaaqo ahayd ku dhisa dalkaaga hal dollar wasiir dawladda madaxtooyada qaranka Abshir Bukhari ayaa ku amaanay dadka hirgeliyay xaafadan fikirka ay la yimaadeen isaga oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo nadaafadda iyo horumarinta deegaanka quruxda waa jecelna laakiin gacmaha kama jecelin muuqaalkan ka jecelna haddaa aragtid mobayliska backgroundkooda guryaha waxaa lagu dhegsado dhammaantood muuqaallo quruxsan oo aan annaga aanan lahayn waay marka inaan gacanta ka jeclaano ayaa loo baahan yahay sidee uga jeclaanaynaa
marka koowaad nadaafadan ka shaqeynayna marka labaad ilaalinta deegaankan ka shaqeynayna gudoomiyaha gobolka Baraadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhismooyinka noocan oo kala ah oo qayb ka qaadanaya horumarka bulshada adana waa ku mahadsantiin waana tii waqtiga isguraayo sheekadintan way ka badnaa lahayd marka waxaan leenahay Allaah barakeeyo real estate ee Allaah barakeeyo leenahay Soomaalida insha Allah waxaan dareen islaamnahay dalkooda inay maal gashadaan Allaah garatsiyo qof kasto dibadda shala aaday maanta wuxuu daneynaya inuu dalkiisa dib ugu soo laabto waa hubaa maanta in badan oo dibadda ku nool ama shilimaadka ay helaan meelahaas la aaday maanta haddii real estate soo dhex istaagaan inay isdheelahayeen oo nimaba meeshaan oo kale waxaan oo kale had maal gasho weyseen baashu intay ma taallaaye marka waa hubaa in cid kastaba ay maaragta ku riyo doonto inay halkaani ay u soo aado dalxiis haddii ilaahay raado magaalada Muqdisho waa ogsoon tihiin magaalad baaxad weyn oo bulshadeeduna aada u badan tahay waaye mala meel ay ku nafisaan dadku ciyaalka yaryarka ee meel ay ku badku ciyaaraan malah dadki waaweynee meel ay ku soo caalamiinteen malah meel ay u sheeko tagaan malah waxaa soo idinle waxaa keenayo dhul bannaaya annaga ilaahay waxa keena tus dhul bannaaya annaga intaa bannaa warqoraga iidi dhagaxa iidi marka waayo bannaan bugaan la waayo marka hadda meelahan oo kale maalinta duxantiga Daarasalaam runtii ilaahay khayr siiyo dadaalka ay sameeyeen dadkaasi guri dheer ayaan tegay dad dhalinyaro ilmo yaryar ayaa dhooban kulli markaan weydiiyey dibadaas ay ka wada yimideen waa dadka qurbaanka soo laabta dadka qurbaha waa ka imaanayeen laakiin meeshay geli lahaayeen ayaba la yihiinba marka waxaan isleeyahay hadday noo bataan barnaamijyadan oo kale iyo guryahan iyo deegaanadan iyo beerahan iyo xadiiqooyinka iyo hadday noo bataan waxaan aaminsanahay dadka culayska ay ku qabaan dibadaha iyo dalalka shisheeye way ka wada imaanayeen marka uga mahad celinaynaa maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa bankiga IBS Bank ayaa dadka doonaya in ay guryo ka iibsadaan xaafadda Jasiira waxa uu fududeynayaa in si tartiib tartiib ah ay isaga bixiyaan lacagaha Zikri Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho